السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبي شرفت الله سلامتين marka hore meel baad joogtaan dhulkan aynu joogno sidoo kale waa dhul hadda raqiis ah qofkii ka faa'iideysanaya fursad ahaan waa sidoo kale deegaanka ceelasha biyaha ayuu ka tirsan yahay sida hadda idinka muuqata deegaankaas aan ku qabana kamerada waa zoomka waa markaska gurigan hadda laga dhisay meesha aad u jeedaan wuxuu saaran yahay jidkan oo muxuu toos u baxaya ka soo baxaya markaskii aan ka hadlayaa ceelasha biyaha halkaas waa ceelasha biyaha ugu soo jeedaan guriyahaas وحافظة حافظة قرصول حافظة يكسر كنتها علاش بيها هدي يعني كو قبل دربيغاس ادو جيدان وا بيكو دربيغاس درك بدن لا بيكو ايا اسكله وماشي كان ساعد عند كورنتدا ama solarka dhulkan ala taxal dhulkan hadda jidkan saaran waa 4,000 ku dhamaanaya 4,500 macalin 4,500 buu ku dhamaanaya hadii xogaa laga sii durka oo jidka 3 boos 4 boos 5 boos laga sii fogaadana 3,000 2,800 ama 700 ugu badnaan saas noqonaya marka hadii maanta aad maal gashato dabcan berri um baad ka faa'iido doontaa dhulkan hadda deegaan wees fiiri sida deegan yahay dad goofley dad deegaan leh kulli way isugu jiraan oo masaajidka wax dhan asaasiyaadka dhan uu leeyahay wadadan waxa leeyahay wadada dhoobooyda waa jid dheer oo ka soo baxay qorsool ee dhoobooyda afgooy xagiisa aadaya jidkan wixii saaran meelaha qaar waxa weey waa 9,000 7,000 4,500 laakiin dhul ka sii raqiisan uu jira oo hoos ka sii jiro oo waliba muxuu ahaa loo sii fogaan kara deegaankan aan ka fogeyn qofkii macnaha waxa isticmaalanta uu ka faa'iidi karo intifaac ahaan ama deegaan ha noqoto lambarkaad kala xiriirtaan eberli xal 5 16 69 87 ama eberli xal 9 91 51 eber whatsapp ama call tikuron waa hotel aad u jeedaan halkaas dhismo qurux badan oo la soo dalxiisaga ودول كل الدجان أو ولا دجية